dalka Soomaaliya waxa uu qayb ka noqday dalalka ugu isticmaalka badan cunada loo yaqaan canjeerada taasoo inta badan ay quraac ka dhigtaan dadyowga Soomaaliyeed hadaba warbixin arintaas ku saabsan waxa magaalada Baydhabo inooga soo diray Maxamed Deeq Sirjito marka lacal hadii aan la idhi lahay in canjeerada internetka yaa la mannuucaya waxa dhihi lahay inaa la mannuuco internetka waayo canjeerada muhiimadeena ayaa ku xiran runtii cuntadan ama sheygan canjeerada la yiraahdo soomaalidan waxayba ka aaminsan tahay cuntada ugu wanaagsan ee lagu quraacdo caruurta xataa maalintii oo canjeero gurigaas hawsheeda la wadin ay arkaan waxay u maleeyaan maalin dhibaato ama baahi ah run ahaantii haddii la ka hadlaan horta canjeerada ma isticmaalo sababtan isticmaalana sabab kale ma ah may qabay gaastri canjeeradana ma ii qiyaasay gaasyadeed aan wiin kan iyo soo jireenka dadyowga Soomaalida ayaa caado u noqotay isticmaalka aan hakadka lahayn ee canjeerada taas oo caado u noqotay in guri walba laga sameeyo xilliga aroortii Abshir Maxamed Noor waa oday ugu yaraan da'diisa lagu qiyaaso 40 sano jir waayo badanna u soo joogay isticmaalka cunnada loo yaqaano canjeerada waxayna ahayd orahdiisa Abshir sida tan cuntadan ama sheygan canjeerada la yiraahdo soomaalidan waxayba ka aaminsan tahay cuntada ugu wanaagsan ee lagu quraacdo caruurta xataa maalintii oo canjeero gurigaas hawsheeda la wadin ay arkaan waxay u maleeyaan maalin dhibaato ama baahi ah marka soomaalida dhana aaminsan marka maalintii canjeero gurigaas laga sameeynin in ay ku habsatay cunto la'aan xoog badan ay ku habsatay marka sida adduunyada kaleba waxyaabo kale ay u xiiseeyaan oo kale ay canjeerada kalintu koowaad ugu jirto laakiin markii loo fiiriyo dhinaca baadiyaha oo kale lagama yaqaan haddana qof kasta oo soomaalidu waxay leedahay dhaqan ahaan baadiya ayay kasoo jeedaan markay magaalo imaadaan waxay koow indhahooda ku dhacayaan canjeeradaas caruurtii ku dhalatayna magaalada canjeeray indhahooda ku arkeen maalintan quraac la sameynin oo canjeero laga dhigin waxay u maleeyaan maalin dhibaato oo abaar ama baahi ka jirto marka cuno kale ma aaminsana qof weyn iyo qof yarba habeenkii waqtiga la seexanayo waxyaabaha subaxii lagu tashado waa cajiin oo laga sameeyay canjeerada cajiinkii diyaar miya waxyaabo noocaas la isweydiiyo maalintii habeenkii cajiinkaas la sameynin beri quraac la'aan ayaa lagu tashanaa marka waa arrin muhiim ah oo cuntada ugu muhiimsan oo Soomaalidu ay jeceshahay aan ka maarmin haddana dhinaca kale dadka markay da' ahaan ay weynaadaana haddana caafimaad ahaan waxay ka dareemayaan gaas iyo waxyaabo maadaama uu ka samaysan yahay waxyaabo dhanaan ama khamiir cajiinkaas isbeddel uu sameynayo saameynteedana way leedahay haddana lagama hari kare gurigii dhana ku dhisan canjeerada marka canjeerada kaalintaas ayay ku leedahay cunnada Soomaalida wax walba waa la nacaa canjeerada waxay ka mid tahay cunnooyinka Soomaalida zaidka u isticmaalo marna aysan ahayn maxaa ugu wacnaa leedahay oo loo nici waayo soo xilba guriga loogu sameeyo waxaa loo nici waayey ummadda Soomaalida dadka Soomaalida markay magaalo imaadeen waxay indhahooda ku furteen cuntada koowaad canjeeray arkeen marka caruurta markii lalay waxay indhahooda ku arkeen cuntadii ugu horeysay canjeeray noqotay maba dhaafi kar marka korkooda ay ku sameysmeen jirkooda ay ku sameysantay bahasha way ku dhadhashay jirkoodii dhiiggoodii ku shaqeynayay marka maalintii quraac canjeero laga dhigin caruurtaasi waxbarashadooda iyo socodkooda iyo firfircoonidoodii dhan meesha way ka maqnaaneen marka saasa sabab u ah in aysan ka harin oo daa'imaan ilaa imee qasan aad isticmaalaysaa canjeerada oo quraacdii laga sameeyo canjeerada qof walba da'diis intay la eked ayuu isticmaalay cunugaa duu 3 jir ahaa halkii sana naaska nuugay maana inta kale wuu cunayay qofka 90 jirka weligiis waa cunayay markii oo da'an noqday oo dhanaan dhanaankaas iyo qamirkaas iyo waxaas ay xogaa aashitadaas ku badatayna kaniini buu cunaa oo isku waxyaabo oo markaas ka hortaga uu sameeyna guriga markaas lagu sameeyna ma la fikir caruurti laga reebi karo guriga dhan laga reebi karo marka asaga waa ku qasbanyahay markasta in agaarkiisa iyo xataa ugu yaraan urkeed iyo shishirka inuu soo gaaro waa ku qasbanyahay cuntooyinka qaar markaad fiiriso wadamo kala duwan ee laga soo maanguuriyo bahashan asalkeeda
حقيقة سلالة هاي سومالة ويكسو ما نقولوش أما هو ويكسو فرعمين مقالونيك وحا لوغو إيمانا يدد أصل كود باديب كسو جيدين أيا لوغو إيمانا هادان كوشي شيء أصل أهان إيمت كو تلياني وقتي جريب لجوغي مقالة مركا خوفك سومالي أو مركو مقالة سود ديقب و أركي بحشاس و أركي مركا أنت مقالة واي مركا مقالة دي لو إيمادي لوغو إيمادي نيوال بمقالة ديقين ما وقص بنادي الآن تيد كرغي إيو نولش إيو دبي عدي إيو وحي لن ساسي نقونايان مركا عرورتي كورا لالتاني وحكالا ميا غانان عنجاردي سبحي قري عنجاردي سمينين بحبا مجرام معنا نولشي مجرتو كرغاس غوسكاس غوس مبقى هب هدي حتى عنجاردي جنساسي نقونايسا قبل ياران تيدي عنجاردي دو صبر باري سي لود دب أفرجير مركا يتهيب وحي كو عيانا عنجاري وحلي يرادو oo bir email inta ay semestan dhowa qasaan bay ajir ku caayaarayaan marka hoos ay ka soo bilaabatay wax laga hari karo oo la joojin karo maba aha mana hariso wax oo magaal ahaan ka soo jeedo way magaal ahaan ay ka soo jeedo bahashaas dadkii magaalada asal ahaan loogu imaaday ayaa laga keenay marka wadamada deriska oo kalena waa jirta oo ayadoo ka waweyn oo kale si Ethiopia oo kale ee dafal laha marka anjaran way dhahan waxyaabo kale waa dhahan laakiin waa isku ogihiin marka waa laga soo mingiri waa dhihi kara Ethiopia xaggeed waa soo mingiri ee qaabka loo dubo oo birtaas ama cabirkeed ayay kala duwan yihiin iyo qaabka loo cunob kaliya ayay kala duwan yihiin waan la dhihi kara waxay isku xiriir la leedahay Ethiopia ay agaarkaas wadamo dirskii xiriir la leedahay waa dhihi kara een marka aad fiiriso canjeerada kelimahan hilibka geela iyo canjeerada Soomaalida zaid ay u isticmaalaan tusaale haddii laba qof Soomaaliya ay muranto gacanta way ka horaysaa dunidina waa mamnuuc gacanta marka la fiiriyo balse lama dhigi karo canjeerada hilibka geela ayaa u wacan in dadka gacan si sahlan ay soo gacan qaadaan canjeerada kuma jirto taas haddii loo fiiriyo canjeerada ma soo geli karto canjeerada waa badar masago soor laga sameeynaay dadka soorta cunaya saas lagu arki lahayd marka maba ma lihi karo dhinacaasi ka timid laakiin geela waa lihi karaa geela waa lihi karaa geelayda Soomaalida oo kala baxday geelay iyo beerley geelay beerley Soomaalida dhan ku sameysan tahay hatta siyaasad ahaan dagaal ahaan hatta waa lihi karaa geelay iyo beerley dadka beeraleyda xuduud ay leeyihiin sharci ay leeyihiin beerta ay ku soo gudbin soo hudina yaqaanab xuduud ay leeyihiin marka sharci ahaan hoogaa sharci dhinaca beeraleyda way ku fiican tahay wayna yaqaanaan laakiin geelay xuduud ma laha meeshii geelaas wax ku arkay sida geel oo kale oo meeshii cunadiis uu ku arkay u socdo ninka raacaya ama iska leen geelaas xukumaay meeshii uu aado beertaas uu galo waa dagaal leeg waay marka in loo diido ma la dhihi karo geelaad beertaada ka cilaha tama la dhihi karo marka geel beer in loo soo dhaweeyo maba asaga duurku leeyahay beerleyna beer ay leedahay waxyaabo yar yar oo astil oo ariga labadooda xabo oo meelaha ku dhaqdan waa dhici karta laakiin geel iyo ari iyo beer maba isla haba marka dagaal lay waayba hadii geel beer agagaarkiisa keeno dagaal waay marka ninka beer u dhaqana in xoolo wixii laga cuno ma rabo ninka geeliga ahna wuxuu rabaa geelis inuu wax kasto cuno marka dabeecadda dhinaca geelas oo dhaqashadiis iyo dabeecaddaas geelidu waay cunistiisina saas u noqonaa marka hadii geel soo cunay caanisin soo cabay waxa way dabeecadda waa ka bedelnaana sida ninka caanaha lo'da iyo hilibka lo'da cuno waa ka bedelnaana macnaa habkii dhigiisiya wax kale ah oo geel ka sameysan macdanta geela ku jirta asagana macdantaas waa gali karta marka dhaqtar lama nihin laakiin dabeecadda waa la dareemi karaa waa la fahmi karaa dadka lo'leyda iyo beerleyda dad degan waay marka geela waa dhici karta hilibkaas geel la cunay adduunkaaba ka bedelan adduunkii adduunyada dadkeed waa degan yihiin Soomaalidan way kacsan tahay marka hilibkaas geel oo suuqyada lagu iibiyo ama geelas dhaqay ama caanis lacabahay waxyaabo noocaas waa iska suurtagal laakiin dhinaca canjeerada iyo badarkaas iyo waxyaabahaas wax dad u dhimaayaan ma laha beeraley waa walaalna la arki lahaa hadii oo ay tahay ilaa badarka masagaal laga sameeyaa soora laga sameeyaa waddankan hadda anaga degannahay oo Koonfur Galbeed la yiraahdo oo Koonfurtan dhan masagaal la cunaa marka dad degan waayay dad oo xaaladooda degan tahay waayay marka masagada badarka laga ayadana canjeerada masagada laga sameeyaa maxaa isu keenay marka waa la dhihi karaa marka dhinaca hilibka geela iyo caanis iyo waxyaabahaas kacdoonka iyo waxyaabaha oo problemka keenay waa dhihi kartaa inta badan dhulka Soomaalida waxaa aad loogu isticmaalaa canjeerada iyo waxyaabaha kaleeto oo la midka
بل هدي عن جرا لواي محا إسديه كرتا جرو ويسك بدلي كرام عم أبوه ولا قد يريم كرام مغنا شيء أرت عن جرا عن جرا ما بلوه يكرب عن جرا ده جيد عن جرا اللي راه مجر جيد عن جرا كبح هذا مجر وحياة الله قص بعي آب بيرة كبح مزق واي جلي واي جلي مزق الله قص بعي وحكي المرة سمعه قاسم سمسين مندل واحد تاين سحب يروح عداء ويبقى نكسي جرس عفده بل ما انت عبدل يقول له مندل واحد تاين ملا وينها عبدل بل شغل وجوه الرئيس وقعد كمان الحي من حيتها شغل وجوه الرئيس أنا هذا سحافد نا سحافد إن هربر ليش ودم بيسو إلى هر أنا كفر يستهد مجارين إن أنا كفر يستن مرهبي هاجا أنا كلا ده إمات جوني باي لكن كمتر الجلين إن أنا كفر يستو لكن هدي أو محاقبا لهذا مدحين ما أنا بعد ديار وهنا وزير أكله مركي لقي أما تلا أو محاسمين لهذا أما تلا أهان لديه لهاي هربار كان معناه نول بوحو يقانو شقدو يقانو مركو مدح النقطة بحيابي وصوب برتي إن مالها سدي حقا الله سمي أو أنت وحقا ما كره أنت وحقا ما كرت لها مسكين بمسن فاضمو عبد الرحمن محمد وحي كمت هاي دادك استعمال كودو وكيري هاي عنجيرا دا هادي اي دادو اني استعماشو وحا اي شاكتاي اني كالاكول ميسو وحيابا آن كوها بونين عافيمات كيدا حدبا فاضمو اوكاشا كيهنيسا وحاي تري ميكو ميد اهاد دالان يارادو كنول مغالدو بايدابا رون احان تي هادي لكا هادو لان ورطا عنجيرا دو مستعمالو سوابتان نستعمالان سواب كلام اي ميقب اي غاس تري عنجيرا دو نم اي كياس اي غاس يديد اون عنجارد ميلس كده داري وحياه كل دمن سدع جينك يو بركو حياه قميره مين كلا قسوة قميرية سازرتي أنا استعمارنا جي كان استعمارنا ما يكون داري ما أنتي كده غاز إيد يد وين أنتي كده يكون داري ما سازرتي ما يكون دار بذي عنتو إن كلا أنتي أنا استعماره سازرتي أنا استعماره يا عنجاردنا حبيبي قولي أنا لقيت سمينين ما أنت صح لقيت داري ما والله يرت إنك سواء أنا استعمارنا إذا تبلغ استعماله روجن يالك يو مرجني تتكاسيت استعماليان جاي كلن كسوب بيننا إذا ما يلك داري ما أنتي مرجني كسو علاه سيدي إذا وين هكاري لك داري ما عن جارد ورت تبلغ لك مرمان أنت إذا ذنك بعدين تبلغ نقول لي قاس تركياس أنا عمل هذا قاس أي كياس بن حبي لجوجي لها قبلهم ولا من هو عجرا نبيلا بن حد سليل ويدي على هاي والله أرن دباتي أدي أدم بدو عن جاره هول روجي تد بدو عن دب توضن أن كمارة مكرم أن تيل روجيون كلي أدي أدع ولاس من نقداس نصر عبدي وقنع سطو وحنا قنع سيادة سلدك وقه أنه لو يقانو عن جاره ده وحن ويديه سؤال هيد حدي أي دعضو إن لغو يراهدو مد دورو إن إنترنت كلا جرو أما قبيهان با عن جاره ولا ممنوعو مد كي آد جعلان لهيد وحينا جوابت أي بحساي أي أهيد مدان صو صعتا إن عن جاردة إنترنت كا يا له منوعة يا وحدي الهاي إن الله منوع إنترنت كا وايو عن جاردة يمدين عياه كهرن وايو عن جاردة ما أنت داعي مقاعد كده ما تقف كويدي يا مجرى بريسي باستان بروتي قف كويدي يا ملهن وايو عن جاردة يا لويدي حلولي ما أنت ما هذا عن جاردة محوقه ما حال ما يرسلوا ده حلويدي يا مركانك عن جاردة سيء أو جناحنا وحكي جناح صدا عن جاردة ما دام أصبح عن جارة دبو عن جارة اللي أنت إذا ما والله نهلاكره وايو أصبح عن جارة المقاعد هدي أكتبه قف حكويدية عن جاري سليد قف حكويدية عن جاري شيء مرق مركين عن جارة وميمة جارك أنا كنا ولا هاي وايو عيالك هدي أصبح عن جارة سعنين إن ولا قدر ما يوجي هذا فرحان ملهن حضبه عن جارده ايه وحي كسما يسانته هاي مدبو كالدو وانا دورة سيدا بوركا سوكورتا اسبادا بياها ليبتدا ايه وحي لامدك اه وحانسيوين لوغو استعمالا دلال فربادان دالكا سوماليا جارلا دادكا سوماليدنا وحي ليگو دا ايه قد حملنتي عن جارده سيدا سوكورتا ليگا قفكا بنا ادنكا ايه قد حملنتو كالي وسيدا اي تلمامان سينسيهانا دالكا سوماليا محمد اقصير جيتو RTN TV بايدابا